Assalamu alaikum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago filin Ameerikaan aad u qosol badan oo lagu magacaabo The Thunder Bounties. Daawasho wacan, iskana taxadara. Bilowga filinka, Mr. Smash iyo qoyskiisu waxay ku sugan yihiin qol ku yaalla isbitaalka, waxayna sugayaan inay dunida ku soo dhaweeyaan cunugooda cusub. Mrs. Smash waxay la xanuunsanaysaa foosha, balse markay aad u jiiratay, ilmihii oo tuuriya ayaa bannaanka ku soo dhacay. Dhowr jeer ayuu hawada ku rogrogmay, wuxuuna leeyahay timo dhammaystiran. Dhakhtarkii ayaa qabtay intuusan dhulka ku dhicin, wuxuuna ku wareejiyay qoyskiisa, wiilkiina waxaa loo bixiyay Patrick. Intaa kadib, qoysku waxay doonayaan inay galaan sawir, balse Patrick ayaa dhuusay markiisii ugu horreeyay. Intaa kadibna ma uusan kala joojin dhuusada. Waalidiintii si dhib leh ayay habeenkii ku seexdaan maxaa yeelay dhuusada darteed. Xaaladda naadirka ah ee Patrick, waalidiintii way u dulqaadan lahaayeen haddaysan dhuusadu ahayn mid ur badan. Hal mar, Mr. Smash wuxuu tagay qolka ilmaha sagda dhexe ee habeenkaas, kadibna dib ayuu u soo cararay markuu ku caburmay dhuusada. Patrick habeenkii oo dhan ma seexdo, keliya wuxuu wadaa dhuuso. Markii la gaaray kala wareegga saacadda, Mr. Smash wuxuu la yimid fikrad cusub. Cunugana wuxuu u xiray bac si uu u xakameeyo dhawaaqa dhuusadiisa iyo urteeda oo aysan qolkoo dhan ugu faafin. Si kastaba ha ahaatee, bacdu aad ayay u weynaanaysaa, kadibna way qaraxday iyadoo samaysay jug culus, taasoo keentay in xitaa xaafadihii deriska la ay toosaan. Walaashiisna aad ayay u naxday. Patrick hadda wuu korayaa, wuxuu noqday mid socon kara. Mr. Smash wuxuu la yimid hal abuur cusub, wuxuuna gadaal uga dhejiyey tubo dheer. Sidaa darteed, tubadu waxay bannaanka u saaraysaa neefta iyo urteeda. Intaa kadib, cunugii yaraa ayaa dhaqdhaqaaq badan samaynaya, taasoo keentay in tubadii cirifka kale ay ka go'do. Hal mar ayay tubadii ku soo hor dhacday Mr. Smash wejigiisa, waxaana loola cararay isbitaalka dhuusada darteed. Dhacdadaas kadib, wuxuu isku mashquulinayaa shaqada, waayo si dhib leh ayuu guriga ku joogaa. Ilaa ugu dambayntii ay reerku la qabsadeen sidaas, wiilkooda yarna aysan weligood ka tegayn. Patrick, walaashiis ka weyn oo lagu magacaabo Dennis, waxay bilowday inay naacdo isaga si ay u burburiso qoyska. Xitaa Mr. Smash wiilka yar wuxuu ku eedeynayaa dhibka. Intaa kadib, Patrick wuxuu ka walwalsan yahay maalintiisa ugu horreysay ee iskuulka, aad ayuuna ugu faraxsan yahay. Wuxuu isku dayayaa inuu la qabsado iskuulka sida dadka kale, laakiin dhowr daqiiqo kadib wuu dhuusay. Intaa kadib, carruurtii way kala carareen, wayna ku qosleen. Marka laga reebo wiil lagu magacaabo Alan, kaasoo u garaabay, Alan wuxuu ku jiraa xaalad lagu magacaabo anosmia, waxaana ka maqan dareenka urka. Sidaa darteed, labadoodii waxay noqdeen saaxiibo isku dhow, waxayna si wada jira u qabtaan wax walba. Patrick weli noloshiisa waxay dareemaysaa cariiri xitaa hadduu helay saaxiib, waxaana si joogta ugu agajugleeya wiil lagu magacaabo Damon oo iskoolka jooga. Isla subaxdaas waxaa fasalka yimid marti qaas ah, qof walbana wuu aamusay sidii loo sheegay, laakiin Patrick wuxuu sii daayay dhuuso qaylo dheer. Dadkii oo dhanna waxay la yaabeen, waxaana iskoolka laga hakiyey muddo dhowr maalmood ah. Patrick wuxuu rabaa markuu weynaado inuu noqdo cirbixiyeen, balse ma oga inay taasi u suurtagalayso dhibka haysta dartii. Wuxuuna si joogta u daawadaa bandhigyada ku saabsan hawada sare iyo cirbixiyeennada. Wuuna niyad jabay markuu cirbixiyeenkii uu jeclaa uu ku yidhi qofka cirbixiyeenka noqonaya waa inuu neeftiisa xakamayn karaa. Dhanka kale, Alan isna wuxuu rabaa inuu noqdo saynisyahan, uuna hindiso mashiin duulaya oo shidaal la'aan ku shaqaynaya. Patrick ayaa weydiistay inuu ka caawiyo samaynta aalad xakamaynaysa neeftiisa. Alan ayaa isku dayaya, wuxuuna saacada ku qaadanayaa laabka si uu u sameeyo aaladda ururinaysa neefta, si uu saaxiibkiis rabitaankiisa uga jawaabo, balbaleemkiisana u xalliyo. Aaladdanna waxaa loo yaqaanaa Thunder Bounties. Halka uu Patrick saaxiibkiis ku sugaayo bannaanka, kadib qof ayaa sawir ka qaaday isagoona ogeyn. Kadib markuu dhammeeyey, Alan wuxuu u sheegay inuu xirto aaladda neeftiisa ururinayso, dhuusadana waxay ku ururinaysaa bokis loo sameeyey. Intaas kadib, bokiska waa in lagu hayaa meel ammaana si loo ilaaliyo in urta dhuusada bannaanka loo saaro. Patrick wuxuu iloobay inuu u mahadceliyo saaxiibkiis, kaasoo xaliyay dhibkii ugu weynaa ee noloshiisa haystay. Intaas ka hor, waxaa loo ogolaa inuu cuno keliya masago. Sidaa awgeed, wuxuu u yimid walaashiis, wuxuuna ka cunay qaado digir ah iyada saxankeeda. Dennis waxaa laga tagay hadal la'aan, sababtoo ah waxay u baratay in ay ku qososho isaga, waayo ma awoodo inuu cuno cuntooyinka dhadhan kale sida iyadoo kale. Maalintaa wixii ka dambeeyayna, cunto kasta inuu cuno ayuu bilaabay.
maalintii xigtay ee iskuulka qof walba waxaa loo sheegay inuu aamuso. Subaxdaas Bedrig wuxuu xiran yahay qalabkiisa, wax dhuusaana lagama maqlaayo. Intii lagu guda jiray fasaxii qadada, Alan ayaa wuxuu weydiistay inuu saaxiibkiis ku caawiyo xirfadiisa gaarka ah, sababtoo ah cirbixiyeenkii uu jeclaa ee General Ed Shepherd ayaa TV-ga ka sheegay in cirbixiyeennadu dhammaan ay yihiin hal. Alan ayaa saaxiibkiis u sheegay inuu leeyahay hibo gaara isagoo iska indhatiraya bolobolemkiisa. Intay wada sheekaysanayeen waxaa meesha yimid Diamond, kadibna wuu u cagajuglaynayaa wuxuuna weydiistay inuu ku wareejiyo sanduuqa. Intaa kadib wuxuu fayday sanduuqii dhuusadu ku urursanayd, markuu faydayna waxaa qaaday ur, waxaana wejiga uga firdhaday budo cagaar ah. Intaa kadib aad ayuu ugu carooday Badrig, kadibna labada gacmood ayuu ka xiray si uu u ciqaabo. Kadibna Diamond iyo saaxiibadiis ayaa u xoog sheegtay, waxayna ka jabiyeen qalabkii ayagoo garaacaya, kadibna dib ayay ugu gurteen. Markuu mar labaad dhuuso sii daayay, qof kastana wuxuu ugu yeerayaa dhuusaaye, wayna ku maadaysanayaan, halka maskiinka Badrig uu aad u ciishoonayo. Maalintii xigtay ma aadin iskuulka, welina wuxuu ka naxsan yahay dhacdadii foosha xumeyd ee shalay. Fiidkii waxaa guriga ugu yimid saaxiibkiis Alan oo qalabkii dib u soo habeeyey. Si kastaba ha ahaatee, Badrig wuxuu lumiyey rabitaankiisii ku aadanaa qalabka dhuusada xakameeya, maxaa yeelay riyadiisii ahayd inuu cirbixiyeen noqdo ma u rumoobayso. Alan ayaa si dhaba ugu sheegay inuu noqon doono cirbixiyeen hadduu waxbarashadiisa sii wato una imtixaanadiisa ku baaso. Badrig aad ayuu u niyajabay, wax niyaduna uma hayo inuu wax barto. Laakiin Alan ayaa si cad uga cudurdaartay dhacdadii saaxiibkiis ku dhacday, balse Badrig wuu baxay isagoo og in runta loo sheegayo. Intaa kadib Alan gurigiisa ayuu ku laabtay, laba nin ayaana bannaanka guriga Badrig taagan, waxayna indhaha ku hayaan isaga. Waxaan aragnaa iyagoo haysta dhowr sawir oo ay leeyihiin Badrig iyo Alan, waxayna u muuqdaan kuwo basaasaya iyaga. Toddobaadkaas, Mrs. Smash waxay isbitaalka u kaxaysay Badrig si xaaladdiisa loo hubiyo si xirfadaysan. Intaa kadib dhakhtarkii markii loo geeyay aad ayuu u naxay, wuxuuna arkay inuu cunugu leeyahay laba calolood. Intaa kadib dhakhtarkii wuxuu u diray dhakhtar kale si cunuga mar labaad xaaladdiisa loo hubiyo. Badrig ayaa aad ugu farxay markuu maqlay inuu leeyahay laba calolood, taasoo la micnaha inuu leeyahay tayo gaara, wuxuuna u malaynayay inuu u qalmo inuu noqdo cirbixiyeen. Dhanka kale, Alan wuxuu qorsheynayaa inuu ka qayb galo tartanka hal abuurka, wuxuuna doonayaa inuu sameeyo gaari 100 mitir duulaya oo aan shidaal ku shaqaynayn. Kadib markuu ogaaday in saaxiibkiisu laba calool leeyahay, wuxuu qorsheynayaa inuu isticmaalo awoodda Badrig si uu ugu guuleysto tartanka. Maalintii tartanka waxay la tartamayaan tartamayaal badan, balse midkoodna ma awoodo inuu gaaro masaafada tartanka. Qaarkood qalabyadu ma shaqaynayaan, qaarna way kala daadanayaan. Tookadii hore Alan wuxuu ku guuleystay isagoo isticmaalaya dhuusada Badrig inuu duuliyo qalabka. Daawadayaashii ayaana la yaabay qaybtii hore, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu ka ciladoobay gaarigii, dadkii ayuuna dhuuso ku afuufay. Intaa kadib Alan si degdeg ayuu gaariga u dayactiray, tartankiina wuu ku guulaystay. Guusha kadib Badrig wuxuu helay geesinimo ku filan si uu u wajaho Diamond, waxayna isku raaceen meel keyn ah. Wejiga ayuuna uga dhuusay, taasoo keentay inuu suuxo, wuxuuna guriga ku laabtay isagoo geesinimo dareemaya. Intaa kadib wuxuu arkay Alan oo gaari madow fuulaya oo boorso wata. Markii uu aabbihiis arrintaa wax ka weydiiyana, wuxuu u dhiibay warqad uu Alan u dhaafay. Alan isaga wuxuu u rajeeyay nasiib wacan iyo inuu riyadiisa ku guuleysto, wuxuuna u sheegay inuu muddo dheer maqnaan doono. Alan aabbihiis ayaa u sheegay inuu aaday waddan kale uusanna dhowaan soo laaban doonin. La'aanta saaxiibkiisii uu jeclaa garan maayo wuxuu sameeyo, wuxuuna ku soo noqday guriga, wuxuuna daawanayaa warbixin cirbixiyeenaha wada sare ku go'doonsan. Cirbixiyeen Shepherd ayaa sheegay in kooxda cirbixiyeenada ay u baahan tahay mucjiso si ay dhulka ugu soo laabtaan ayagoo nabad qaba. Intaa kadib heesaa lagu magacaabo John Osgood ayaa la soo xiriiray, wuxuuna Badrig u sheegay inuu ka caawiyo fankiisa. John wuxuu Badrig ku arkay tartanka, wuxuuna aaminsan yahay in dhuusadiisa qaylada dheer ay heesihiisa u yeeli doonto dhadhan. Intaa kadib John wuxuu u ballan qaaday inuu waddamo kala duwan geyn doono, Badrigna wuu ka aqbalay inuu raaco isagoo rajaynaya inuu dib u helo saaxiibkiis. Marka hore waxay u safreen Paris ayagoo bandhig halkaas ku lahaa. Bandhiggaas waxaa ka soo qayb galay daawadayaal badan iyo fanaaniin caan ka ah dunida. Dhammaadkii heesta, Badrig ayaa dhuusay isagoo caawinaya John si uu maslaxa u gilgilo, waana loo sabciyey. Markii bandhiggii soo dhammaaday, John waxaa la xusay in uu yahay fanaanka ugu wanaagsan fanaaniinta, halka fanaankii la tartamaya ee Balasido uu xanaaqay. John iyo Badrig waxay u safreen Yurub oo dhan iyagoo ka heesaya bandhigyo kala duwan.
bandhig kastana caan ayuu ku sii noqonayaa John. Si kastaba ha ahaatee, John wuxuu Badri ku boorinayaa in uu ku celceliyo dhuusada maalin kasta dhowr saacadood intuu wax iska cuni lahaa keliya. Intaa kadib, markii uu hoos akhriyaba naqas ayuu sii daynayaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo booqday ayagoo tababar ku jira Balasido, wuxuuna ogaaday sirta ka dambaysa guulaha John. Intaa kadib, Balasido cuntada ayuu wax ugu daray isagoo raba in caloosha Patrick ay kacdo, bandhigga xigana ay ku fashilmaan. Intaa kadib, John wuxuu ka heesayaa mid ka mid a bandhigyadiisa caadiga ah. Patrick wuxuu sii daayay dhuuso qaylo dheer, xitaa waxaa jabay galaaskii cabitaanka qaylada darteed. Nalkii xitaa wuu ciladoobay, masraxiina wuu ruxmay dhawaaqaas dartiis. Patrick calooshiisa oo kacsan waxay sababtay inuu naqaskiisa xakameyn waayo. Intaa kadib, John ayaa aad u yaxyaxay oo xishooday isagoo maslaxa taagan. Markii ay daawadayaashiisii ku qosleen daqiiqado yar kadib, Balashu ayaa soo fuulay maslaxa isagoo jiidaya Patrick dadka hortooda ayuuna keenay. Waxaa fashilmay sirtii, isla markaa nalkii ayaa soo dhacay, Balashuna meesha ayuu ku dhintay. John iyo Patrick labaduba waxay ku qanacsan yihiin in uu dhinto isaga, maadaama nalka soo dhacay ay sabab u ahayd ayaga naqaskooda. Dhowr qofood ayaa ku markhaati furtay wiilkeer ayagoo sheegaya inuu weligiis beddele ahaa, halka Damon uu isna ku eedeeyey inuu isna rabay inuu ku dilo dhuuso. Saxaafaddu waxay Patrick weydiinayaan su'aalo ku saabsan fikirkiisa ku aadan inuu dilaa yahay, wuxuuna ku jawaabayaa inuu John la socday si uu saaxiibkiisa u raadiyo, uusanna dilaa ahay. Intaa kadib, Alan ayaa TV-ga ka arkay, wuxuuna codsaday in loo keeno isaga. Markaan maxkamadda dib ugu laabanno, Patrick waxaa ku caddaaday dhammaan eedeemihii loo soo jeediyey, waxaana lagu xukumay xukun dil toogasho ah. Markii la rabay in la toogto, waxaa dhacday arrin mucjisa. Waxaa meesha yimid wakiilka gaarka ah ee dalka Maraykanka si uu wiilka ciqaabta uga badbaadiyo, wuxuuna u kaxeeyey xarintooda. Sidoo kale, waa isla qofkii muddada dheer basaasiyey Alan iyo Patrick. Patrickna waxaa lagu qaaday diyaarad qaasa si loo geeyo Ameerika. Markii uu soo degay, wuxuu dib ula midoobay saaxiibkiis Alan. Alan ayaa u sheegay inuu la xiriiray cirbixiyeen Shebet. Cirbixiyeenkuna wuxuu aqoonsaday inuu yahay wiil caqli badan, kaasoo soo badbaadin kara cirbixiyeenada hawada sare ku go'doonsan. Maadaama ay arrinta sir ahayd, Alan ma uusan u sheegin Patrick intuu tagin ka hor, wuxuuna saaxiibkiis uga cudur daartay inuu yahay saaxiib xun, wayna heshiiyeen. Intaa kadib, Patrick ayaa u sheegay isaga keliya inuu yahay qofka badbaadin kara cirbixiyeenada ku go'doonsan hawada sare, maadaama uu laba calolood leeyahay. Ugu dambayntii, aad ayuu ugu farxay inuu noqday cirbixiyeen, wuxuuna la kulmay Ed Shebet oo ku soo dhaweeyey kooxda Patrick. Intaas kadib, Alan ayaa wuxuu baray Patrick kooxdiisii saynisyahanada ahayd ee laga kala keenay adduunka, waxayna tuseen qalab ku shaqaynaya tamarta aariyadiisa oo aruurinaya dhuusadiisa. Ayagoo isticmaalaya farsamadaas, waxay rabaan Patrick inay u diraan hawada sare. Maalintaas laga bilaabo, waxaa u bilowday tababarkii cirbixiyaannimada. Saraakiisha ayaa ka welwelsan sababtoo ah wuxuu ku guuldaraystay Patrick tijaabooyinkii maskax ahaan iyo jir ahaanba. Si kastaba ha ahaatee, Shebet ayaa ku kalsooni qaba inuu Patrick soo badbaadin doono kooxda go'doonsan. Intaa kadib, Patrick ayaa isku diyaariya howlgalkiisa. Dunida oo dhan ayaa daawanaysa wiilka yar markuu raacayo gantaalka. Si kastaba ha ahaatee, Alan ayaa ku wargeliyay inay jirto fursad 70% ah uu gantaalka ku qarxi doono markuu xambaaro kadib. Wuxuu saaxiibkiis u sheegayaa fursadaha, laakiin Patrick dib uguma laaban. 90% energy ayuu sii daayay, gantaalkuna wuxuu aaday hawada sare. Qof kasta oo qolka kontaroolka ku jira ayaa u riyaaqaya isaga, laakiin si dhaqsila waxaa u dhumay isgaarsiintii. Markay rajabeel noqdeen, waxaa soo laabtay isgaarsiintii, Patrickna ugu dambayn wuxuu gaaray isbayska. Waxaan arkaynaa isagoo soo badbaadiyay cirbixiyeenadii go'doonsanaa, waxaana lagu soo dhowaynayaa si farxad leh oo aad u sarraysa. Filimkiina halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Waad ku mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay dhammaadka. Fadlan muuqaalkan like saar, channelkeennana ku soo biir. Waadna mahadsan tahay.